jacaylku hadduu qof yahay qoftaasu noqon lahaa. Erayada dhegihiina ku dhacaya ma ahan mid daacadahe, waa mid lagu dilayo ama qalbiga in looga jabi la doonayo qadar sinemo. Qodobkaas ayaan rabaa maanta inaan dul istaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walbood ii daawanaysaan iyo saacad kastood ii daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo mar walbaba aad kala socotaan channelka quruxda qoyska tour. Maanta waxaan rabaa inaan hal qodob kaliya dul istaago. Qodobkaas sida hordhaca warkaygaba aad ku aragteen, waa laga yaabaa dadku inay ku kala fikir duwanaadaan, qof walbaabana uu si u arko. Laakiin qodobka maanta aan dul istaagay wuxuu ku saabsan yahay occasion no berdero. Waxay yidhi Talyaanigu wuxuu yidhaahdaa occasion no berdero. Haddaba marka Mursal Muuse, horta waa nin fanaan oo Soomaaliyeed oo taageero badan bulshada ku leh, dad fara badan oo Soomaaliyeedna aad u yaqaanaan, maanta fanaaniinta loogu hadal haynta badan yahay dhanka social mediahana uu kow ka yahay isaga iyo weliba gabadha la yiraahdo Hodan Cabdiraxmaan Dheere oo walaasheen iyaduna fanaanad kale ah. Horta occasion no berdero waa erayada marka nooca uu adeegsanayo Mursal Muuse uu adeegsanayo Hodan Cabdiraxmaan. Waa laga yaabaa aniguna inaan si u arko, adiguna aad si u aragto, laakiin wadciga yaalla meeshaan wuxuu yahay waa eray mar walbaaba loo adeegsado amaba ay ku heshiiyeen Hodan iyo Mursal in ay mar walbaaba qalbiga dhaawac ka gaarsiiyaan Qadra Cabdi Sinemo oo ahayd xaaskii hore ee Mursal Muuse oo markaasi caruur Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala siiyey. Haddaba ereygaanu isleyna wuxuu yahay war haddii la kala tagay, ilaan kala tagu waa bannaan yahay, waa wax sharcigu ogol yahay. Haddii dee la kala tagay, ilaan la isma hurayo owlaadba halkii taal oo dadku iyagoon waxba isku hayn oo ilma aanan isu dhalin oo Ilaahay waxba aan kala siin dadkii ma kala tegin oo dad saaxiibaha wada joogay oo macnaha waxa weeyaan ma ahayn qoys family dhisan oo macnaha waxa weeyaan mas-uuliyad haya oo reer macnaha waxa weeyaan lagu hiranaya bay ahaayeen oo meel degan. Haddii marka tii ay dhacdo lagu kala tegay, ilaa la isuri maayo caruur iyo owlaad baa meeshii taalle in laga sii badbadiya oo maalinba maalinta ka dambaysa markii life lasoo galo ama muuqaal lasoo duubayo ama qoraal meel lasoo dhigayo, erayga uu ka sii kulul badan yahay ama uu ka xanuun badan yahay in dhagaha Qadra Sinemo loogu rido mid shacabka Soomaaliyeed iyo taageerayaasha Qadra Sinemo ay aqbalayaan ma aha. Waa laga yaabaa inay dad badan u arkaan oo yiraahdaan nolosha faamiliga ha laga dhexbaxo. Waa sax nolol faamili in la galo, laakiin markay sheekadu masraxiye tahay oo masrax la soo istaago oo eray la adeegsanayo, micnaha eraygaas iyo biyadhiciisa qof walbaaba horta waa uu dareemi karaa. Qadro waa gabar Soomaaliyeed, Mursal waa wiil Soomaaliyeed, maxay ahayto Hodan Cabdiraxmaanna waa gabar Soomaaliyeed. Macnaha wax ay ku kala duwan yihiin oo Soomaalinimada iyo Islaamnimada iyo inaan dad walaalo ah la wada yahay ma jirto. Marka laga reebo erayada qallafsan iyo erayada qalbiga qofka dhaawacaya oo marba marka ka dambaysa loo adeegsanayo, sidaa daraaddeed marka waxaa habboon in wax uun la reebto adduunku sidan ma sii ahaanayo. In dee macnaha waxa weeyaan laguma saxiixin ama la iskuma kiin qorin oo saxiixinu ma dhammaystirna ilaa aakharo iyada wada joogaysiin cid idinka ballanqaada ma jirto. Waa adduunkuna waa labadiisa gelin, Mursal iyo Qadraba way soo wada noolaayeen, Hodan iyo Mursalla hadda way wada noolyihiin, cidda ay sii wada noolaan doonaanna dee kulley Ilaahay baa subxaana wa tacaala inaga og. Laakiin inta annagan waajibka eena saaran ee markaasu anagu aanu isleenahay war taasaa idinkaga aadan ama erigaaba idinkaga aadan unbaa muhiim ah mar walbaaba in bulshada loo sheega iyaga laftirkoodana dhagaha loogu rido si ay u ogaadaan amaba ay uga digtoonaadaan erayada qallafsan iyo erayada aanan habooneen oo mar walbaaba la doonayo Qadra Cabdi Sinemo in dhagaha looga rido islamarkaasina qalbiga looga dhaawaco. Haddaba marka Qadro erayga noocaas oo kale ah ama erayga halhayska noocaas oo kale ah in la yiraahdo gabardhan, hadda Mursal waxaa lagu yiri bal jacaylka tilmaam qaabka uu yahay, haddii lagu yiraahdo jacaylka bani aadam ka dhig yaad ka dhigi lahayd bal suure, markaasuu yiri waa gabadha oo ula jeedo Hodan Cabdiraxmaan. Dabcan isagu dad buu dhagaha ugu ridayaa, laakiin xaaladdu halkaa way kasoo gudubtay oo Qadro waxa ay ka niyad jabtay oy ka calool goosatay oy caloosheeda ka xiratay maalintii uu isagu ka guuray oo u guuray qalbiga Hodan Cabdiraxmaan. Markuu u guuray bay iyaduna qalbigeeda iyo caloosheeda ay ka xiratay. Gabadhaas waxaan dhihi karaa waa gabar macnaha waxa weeyaan raganimo leh, waa gabar raganimo leh oo macnaha waxa weeyaan dadaashay qalbigeedana xajisatay
مسؤوليتنا إسا سارتي كولد دا شي سيدي أي عيال كيدا أي عروتاس إب أغو داقي أي ميلون أغو سو ساري لهد مسؤوليت دي هو ينمنا أي أغو دان لهد وقبر موجسي رغنمو أيان أنوغو أوران كرا حدي سيدا دمر أنيغا أن أغو أرين تاسو كلمركي دعضو لايف كما أنا بحي لهن سوشيال ميديا هي أسو دعوتك لهايين محكمات باي كردنغان لهايين oo 24ka saacalkaas bay ka soo digreen lahaayeen ayagoo markaasii erayba midka uu ka daran yahay dhahaya ama qofkii macnaheedu waxa weeyaan ama wiilkii ay kala tageen haaf laga deeso ama gabadhii uu guursaday haaf laga deese erayba midka uu ka daran yahay ayay hadaan dumar aniga aan ogahay ay sameen lahaayeen oo ila soo fariisan lahaayeen social media laakiin qadar waxaad moodaa mas'uuliyadda inay ka gudubtay oo hadda ka horba waxa dhacday wiil iyo gabar ba isqabay markay carur soo dhageen dhaleen oo wiilkuna shaqo fiican uu iska haystay ayuu damcay inuu gabar kale guursado intuu gabadha la sheekaysanayo dhan uma sheegine maalintii gabadho la meherinayay oo la yiri aroosku waa bari ayuu gabadhiisi xaaska ahayd caawa oo kale u sheegay markaasay la seexatay maalintaasay caloosha ka goosatay dhibaato kale oo soo martay oo gabadhu ay ka damqan wayday ayuu yiri nahaadhe aniga oo nin ragaba u adkaysan waayay dhibkan aan marnay sidaa adigu wali u nooshahay waxay tiri maalintaad ii sheegtay oo aad igu tiri waan aqal galaya oo gabar baan guursanaya maalintaas buu qalbigaygu qarxay bay tiri oo uu jabay soo marka waxyaala yarir oo na soo gargaaray iyo macnaha waxa weeyaan waxba iga ma tareen bay tiri maalintaas maalin iiga weyn ma aysan jirin iiga murugo badan iiga niyad jab badan ma aysan jirin bay tiri sidaan kugu soo dadaalay nolosha u soo wada qaadanay duruuf adag u soo wada marnay maalintii aanu heer gaarnay oo aan islahayn bal aad tiigsatiin meel kale ayaad igu jawaabtay bay tiri in aad gabar kale ila guursato marka waxaan oran karaa qadra cabdi maalintii uu mursal ka guuray qalbigeeda uu qalbigiisa iyada ka saaray oo qalbigiisii u raray dhanka hodan cabdiraxmaan bay qadrana caloosha ka xiratay albaabadii iyo meel walba jilicsareedna ay quful iska saartay maxaa yeelay waxaanu ka dareemaynaa muddada dhowrka sano ah oy hodan cabdiraxmaan iyo mursal ay wada joogaan ilaahayna subxaana wa tacaala owlaad uu kala siiyey waa family soomaaliyeed oo cid maanta ka xun noloshooda ma jirtay ee maalintii oo intaasoo sane hadda laga joogo ilaa iyo hadda weli meel ma ku aragteen qadra cabdisinamo inta meel soo fariisatay ama ku dhiga hadlaysa ama eray xun dhahaysa ama magacooda soo qaadaysa amaba midba midka ka xun yahay usoo adeegsanaysa weli meel ma ku aragteen waa ma jirto marka laga reebo magacyo qal macnaha waxa weeyaan ee dadka laga sameysto oo social media lagu sameysto fanaaniintu dee waa dad magac leh oo dadka inta badan markay qofku uu beesh facebook oo kala sameysto dad badan ay soo flowgrenayaan dad magacyada noocaas oo kale ah bulshada ku dhex joogo waa ay jiraan oo laakiin magac hebel sameysanayo isla markaasina qofkii ataa garanaya laakiin qadro oo fadhida inta soo fariisatay live barnaamij noocaas oo kale ka hadleyso ama ku dhiga hadleyso kolay anigu ma arag cidii aragtayna kolay qaybta commentiga ayay ku soo jawaabi doontaa waan ogahay dad badan inay si qalada u fahmi karaan haddaba marka aan soo daadegno markii aanu aragnay qaab adeegsiga erayada oo markaasi mursal muuse uu adeegsanayo hodan cabdiraxmaan uu leeyahay jacayl haddii sawir la yiraahdo oo qof bani aadana ka dhigi laga yiraahdo hodan cabdiraxmaan baan ka dhigi lahaa marka uu leeyahay ereygaas adeegsigiisu adiga ahaan maxay kuula muuqataa markaad ka soo tagto cunsuriyadda markaad ka soo tagto nin jeclaysi markaad ka soo tagto nin nacayb ra'yin adiga muxuu kuula muuqdaa kolley waa iska caddahay jawaabtu qof walbaabana inuu fahmi karo ayay aniga cabdulaahi ahaan ila tahay laakiin ereygaasu okusiyoon kasta iyo dhibaato kasta oo qofka haysato waxaa ka habboon inuu fiiriyo noloshii hore uu soo maray waanu wada ognahay fankii hore ay ku wada jiri jireen xidigaha geyska ka dhisan magaalada Hargeysa dadkii lagu furay mursal iyo qadro lambar kow ay ka ahaayeen noloshii ay soo wada mareen iyo noloshoodii oo dhan baanu la wada soconaa wada ognahay laakiin in maanta ereyo noocaas oo kale ah in qalbiga looga jabiyo waxaas wax macnaha waxa weeyaan bani aadnimada u wanaagsan ma aha wax qalbiyadanada u wanaagsan ma aha wax macnaha waxa weeyaan aanu jecelnahay mar walbaabana in gabar soomaaliyeed lagu ataagarayo qalbigeedana lagu jabiyo la doonayo weeyaan mana aqbali doono soo intaa maaha adiyat waan ku kala ra'yi doonan karnaa mar walbaabana waxaan jecelahay halka ay boontigu u yaal inaan dul istaago sidaa daraaddeed marka anigu waan ahaan marka waxaan soo jeedin lahaa mursal waa wiil dhalinyaro oo soomaaliyeed waa nin fanaan ah hodan cabdiraxmaan sidoo kale waa gabar soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo fanaanad ah ilaahay owlaad buu kala siiyey family midoobay buu ka dhigay ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaya inay isku barakeeyo laakiin qodobka aan leeyahay wuxuu yahay
وحد أوجعته هذاني المها أي قدر هذا الشيء المها أذقوا هذا الشيء ولا لقيهن جربنا ويسويهن وين إسجرب صنيع يعني. ما أنت مالكوا مكلا حران عرورت أذق إيا مرسل إلى هاي إذن كلاسية إيا عرورت قدر إيا مرسل إلى هاي كلاسية مالكوا مكلا مارمان وإسكو أفتر سيمو إسكو مقع بالشيكتان وإسكو أبو سيدا درادت وحنج علان لها إيه وحو بدن لحيريو وإسلا مركاسينا إريادة حنفت له أو دتك آموسن كهذا الشينية لا إسكدا أيو شعائلكونا وحوين وأجرا شعائلكو ووح جرا معناها وحوين نلاش وانو أرقني دت بدنو إسفري أو كلا تجي عرور صرنا لي إن حاسس كلا أي شيء أو أما قبره نكلا جورستي أما ويلكو قبر كلا جورستي عرور صرنا وحصرنا معناها وحدر تام بلا وضمهن ملايين جرنا والوصول عليها لكن أذكسيا بلب بشه كدم بيسا لا أذكسنا يو أو مركزي قف والبنا ودرامي كرو أريجاس إنه يهاي مد لغو مضيو أما لغو دريو قبر كلا أو ولاش هذا أو كلا أذكوا ماذا نقبل الهن إن أريجاس أو كلا لغو دره أبنها أقولان إن أريجاس أو كلا تو هرت هذا أمام ملايين أمام الملا بلش هرت هذا والنوع عس كوير هذا أسوق مركزي أولادن جيدو أما ب أولادن له إن قدر عبد السينما وقلبي وجبيه أنت أسو وأنا أنش على هاي إنها إذا كدر صدو شعيل كيننا حواره الله إذين بركيه فنان اللي شعلي هاي أضدك الصوماليات كده حمق ضائعتهن ما دام هذا الكين أما هذا الهين تينو برحب بالشدة أي آد أقوم بضنتهاي ولكن عبد الله مع الحسين قدر كاسير إياه ربي إنا وضف فلنقينه وحيتلي تصالح قيبت كومنت جا أيانو قوة وذاك دونا بإذن الله البارد إنتي إنه قدر كان لما يدبي سوق صلاة بندونا وحنديك جتك يا سيدا سيرنا بتجليه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته عفي إيه مصطفى.